aniga waxaa la yidhaahdaa cawaale cabdullaahi faarax xulif, waxaan deganahay magaalada yidhaahda kent, waxaanan ahay musharax u taagan kent city council. waxaan waddankan imid mar hore, sheegi maya waqtiga sababta ah waddankan aan ugu nimid aan da'da la sheegin. In muddo ku dhan 20 sano waxaan deganaa kent. Waxaan waddankan ku bartay jaamacad baan uga baxay. Waxaan u shaqeeyey kambaniyaasha Boeing, AT&T. Marka waxaan isdareensiiyey inaan u soo jeesto inaan u ahay musharax u taagan Kent City Council. Maxaa keenay marka inaan u soo istaago? Waad ogtihiin dhibaatooyinka naga gaaray magaalooyinkii aan deganayn oo ay ka mid yihiin Seattle, SeaTac, Tukwila, in yacnii dadkeenna midda koowaad guryihii inta lagu qaaliyeeyey ay gaareen inay ilaa Tacoma gaaraan, in businessyaashii aan ku lahayn Tukwila iyo SeaTac la raro oo ay meel kale aadaan. Marka intaanay taas soo gaarin Kent, muhiimadda waxa weeye inaan hor istaagno oo annaga qof naga mid oo meesha ku jiro. marka waxaan idinka codsanayaa inaad caawintaan, la'aantiin ma geli kara meesha. waxaad igu caawin kartaan 3 waxyaalood. waa midda koowaad iyo codeeya. haddaadan deganayn Kent, waxaad taqaanaa qof degan Kent. waa midda labaad social media, inaad igu tabarucdaan inta aad awoodaan. iyo midda saddexaad wixii dhaqaale ah oo aad siin kartaan inaan daraandiin meesha ku galo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. waxaa la yidhaahdaa cawaale cabdullaahi faarax. waxaan u cararayaa Kent City Council position 7. waxaan idinka codsanaynaa in aad isregister garaysaan oo aad noqotaan voter, registered voter. haddii aad ka soo guurtay meel kale, in aad address change samaysid. haddii aad registered voter tahay oo aad degan tahay Kentna, fadlan ii codee.